arrimaha taagan ee ku saabsan dastuurka. Dastuurka waa loo baahan yahay in la dhameystiro ama la saxo. Laakiin dastuurka hadda doodis socoto waa dastuur cusub. Dastuur la rabo in lagu beddelo dastuurkan hadda haysano weeye. Dastuurka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka markuu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horeeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo oo weliba annagu aan u leenahay khibrad, dastuuradii hore ama jaartaradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey laga soo bilaabo xilligii carta iyo xilligii imbigaati. Waxaan ognahay jaartarkii carta wuxuu dhalay jaartarkii ama axdii qarameedkii imbigaati ayuu dhalay. Aan ognahay kii imbigaati inuu qaatay 3 sano in la bilaabo 2002 la dhammaystiray 2005. Taasoo ay ka qayb galeen ama ay u codeeyeen erga ka kooban 3,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Chartarkaasi waxaa ku yimid TFGD oo lagu doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo officially aan ku qaadanay nidaamka federaaliga ah. Baarlamentarigeenii oo dee sistamkeenii dowladnimada uu saas uu ku dhashay ama uu sii socday. Hadda dastuurkan haysano wuxuu qoraalkiisa kasoo bilaawday 2005, wuxuuna dhammaaday 2012. Isna wuxuu soo maray marxalado kala duwan in laga talageliyo cid walba oo Soomaaliyeed. Cid walba waxay isan raali ka ahayna laga saaray. Markii dambena 2012 looga baxay transitional governmentigii, kumeelgaarkii looga baxay oo magaalada Muqdisho la keenay 825 ergo, halkaasna ay ugu codeeyeen uuna noqday dastuur kumeelgaar ah. Dastuurkan kumeelgaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan in la dhammaystiro. Mar walba dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystiraynaa. Ciddiidan in la dhammaystiro ama la saxo waxaweye perfect maaha, saxiddii uu baahan yahay. Ciddii timaadana waxay tiraahdaa waa dhammaystiraynaa, in la dhammaystirna waa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynana, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo process kaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay 2 xisbi sistamkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023 bishii May, dhammaadkeedii 27 May ay kusoo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka 1aad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa sida uu ku yimid dastuurkan cusub oo hadda laga shaqeynayo, ama aan rabno inaan ku bedelno dastuurka hadda aan haysano oo kumeelgaarka ah. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey 1 sano oo dheeraada. Dowladda federaalka ahna waxaa la siiyey iyadana dastuurkan cusub inay qorato oo hadda maanta laga hadlayo cutubkiisa 4aad. Markaa fiiriso cutubka 4aad yaa sheegaya inuu dastuurka cusub yahay. Masalan, cutubka 4aad wuxuu ka hadlayaa habka doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka baarlamentariga inaan ka guurno oo aan u guurno nidaamka presidentialka. Waa nidaam cusub oo aan horay annagu aanan u lahayn. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda, marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo dadku inay codeeyaan oo si xor iyo xalaal loo qabto doorashada.
مرك لقى جورا السيستم مرك وان نظام عصب إيوه دستور عصب قطب كان وحوي قطب كلو إلى لنا دستورك دستورك وحوي إلى ليا دولة نمذة وحوي إلى ليا قرن نمذة قطب كان وحوي إلى ليا دستورك محايا لي وماشى لقو دورته دتك إلى لنا عيا دستورك أيوه ريان حل بعندا لقو دورته قدومي البرلمان كا مدحينا هنا لقو دورته مركوا مدحي يعني أوران كرا مدحي دستورك دستورك أنا وبلو برينتينج أما لقو هجايو دول نمدا يقارن نمدا معناه ده حوي مركا هل كان كجرنسا كجرنسان هبرع هنورن لها إن أطب كان إنه يهاي أطب عصب وأنا شيء جسا وأنا شيء جاي هذا قرالة هذا لقو قرايو طاضة وعطب عصب وككوبن شني تون قضب مركا واشي جاي هدي ويهاي دستور عصب قاب كل الله مرايو مركا هدي ودستور عصب يهاي أو أن الله دمين ما حد يكره هرت مركا كوباد النجس سيستم كنا أما نظام كنا دول نمو وفدرال فدرال وحكم كوبين يهاي دول قبل ديو لو بعيا إلا غلط شدو قرا هو تشي قرنكا لقبتي سنه كي لسو دافي او رب ان لو شرعييو دستور كان عصب لو ما دمن او وها كا مقنا هل دولت غوبلد يا كا مقنا دولت غوبلد بولان يا كا مقنيد او قادعدي ان كا قيب غشو وخي كاسو بخينا سي اوفيشالي وديدي marka hadii aan lagala tashan waxa la raba in loo gaado maxaa la jabiyay ilaa nidaam iyo dastuur iyo system yaan leenahay oo sheegaya wax walbaba ama wax walba ay ku qoran yihiin waxa la jabiyay qodobada kontonaad kontoni koowaad kontoni labaad kontoni saddexaad iyo kontoni afraad ayaa la jabiyay oo tusaaleynaya wada shaqeynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada cadeynaya in lagala tashado waxa intaas dheer qodobka 142aad oo qeexaya ee habka iyo mabaadiida maxaan ku raahdaa federaaliga ah oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada wax alla wixii ku saabsan federaalka waa ognahay dowladda federaalka dastuurka wuxuu qeexaya inay leedahay afar arimood oo aan loogu iimaaneyn waa arimaha dibadda waa arimaha maaliyadda iyo lacagaha waa arimaha immigrationka iyo socdaalka iyo jinsiyadaha iyo arimaha difaaca afartaas loogu meemaanayo laakiin inta kale oo ay doorashooyin ka mid tahay waxa weeye wuxuu leeyahay in lagala tashado dowlad goboleedyada marka haddaan lagala tashan dowlad goboleedyo oo ururada bulshada aan lagala tashan sidee loo keeni karaa dastuur cusub halkaas khalad weyn ayaa xaqiiqdii ku jira qodobka naftigiisa oo hadda maanta laga hadlayo ama maalmahan laga hadlayo ee afraad mabaadiidiisa aasaasiga ah wuxuu leeyahay si doorasho loo qabto waa in ummadda aan la kala dirin in la ilaaliyo wadajirkeeda in midnimadeeda la ilaaliyo ayuu leeyahay waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay in nidaamka doorashooyinka laga ilaaliyo colaadaha iyo qallaasaha iyo wax alla wixii khilaafaad keeni kara wuxuu ku dhashayba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin dowlad goboleedyada lagama qaybgelin si fiican loogama shaqaynin isaga naftiisaas khilaafsan cutubka naftigiisaas khilaafsan meel wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay marna wuxuu leeyahay laba xisbi ma aha macnaha wax aad looga fakaray oo khubaro loo dhiibay oo muddo laga shaqaynayay oo ummadda tala laga siiyey oo laga ilaaliyay wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo hore loo socdo oo la yiraahdo loo joojin maayo waa la dardara hadday taas timaado maxaa dhici kara waxaa dhici kara dadka maqan dowlad goboleedyada maqan soomaalilanda lagama hadlin oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraa in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan khaatumo maalan
qoraalku ugu dambeeyay wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay prosesska ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhaweeyey iyada nafteeda waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada culimada haweenka cid walba in lagala tashado intaasuna lama marsiin waxaa dhici karaysa marka in iyagoo dhan ay yiraahdaan bacdamaa annaga wixii aan awal ku heshiinay oo meesha yaallay oo taladeeda aan wax ku lahayn oo dastuurkii annaga aan lahayn ahaa oo dowladdii aan ka mid ahayn bacda baa laga guuray oo tanana laga talagelin annaga kuma jirno dowladnimada inay yiraahdaan yaa ka mas-uula marka arrintaas arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada waxaa ka mas-uula guddoonka waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka maxaa yeelay iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda soomaaliyeed dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jabin iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaalayaan iyagaa ka mas-uula marka haddii marka saas lagu socdo ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7 weli chapter 7 annagu kamaynan bixin haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedii noo qabsoomi waayaan waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato waa haddii weli danna laga leeyahay haddii aan danna laga lahayna in nala sii daayo haddii nala sii daayana dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee dadka inay kala dirto looma baahna waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka ee ma aha in laga shaqeeyo wax laisku khilaafi karo ama khilaaf keeni kara ama dhibaato keeni kara ama dib noo dhigi kara dowladnimadeennu weligeedba waxay ahayd diidiin diidiinkuna waxaa laga yaabaa lix bilood inuu meel taagnaado uusan socon laakiin waa ku soo badbaadnay wadajirkeennii iyo midnimadeennii ma lumin laakiin haddaan orodno oo aan damacno inaan si aan xel lahayn aan u soconno waxaa dhici karaysa inaan kufno ama aan jabnaba marka mas-uuliyiinta qaranka madaxweynaha uu kow ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka uu kow ka yahay guddoonka iyo baarlamaankaba inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato cadowga inay nooga faa'iidaystaan waa salaaman tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu